warbaahinta warka waxaa Sweden inooga soo diray wariyaheena Cabdul Qadir Mawsha ka qabato wadanka dalidahan Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana magacaygu waa Maxamed Umar weeye Artan dalkan Sweden baa ku noolahay waxaanu ka shaqeynaa jaaliyadaha laba jaaliyad ayaa waxa ka ahay madax jaaliyada Soomaalida Swedish Somali Youth Galerada maqalasoon ka baxay mataqaanaa Swedish Somali Youth takaran waxa ay ahaa saata Swedish Anti-Terror and Effect oo la xiriirta amniga marka laba jaaliyood ayaa mataqaanaa aan xasaasi adiga 10 sano ku dhawaad labada jaaliyo waxaa loo xasaasi baahi ummadda Soomaalida u qabtay dalka Sweden haddii hal jaaliyada mataqaanaa Soomaalida oo weli mar dambe yimi iyo kuwii hore in mataqaanaa si integration sida ugu wanaagsan isdhexgalka bulshada ay sameyn lahaayeen daraadeed oo xasaasi urur kale oo isna saarta wax isagana mid amni ku shaqo leh oo ah dhalinyarada badan oo iyagana mar xabaabi iyagana mataqaanaa lagu sameeyay brainwash mataqaanaa mar xabaabi waa maskaxda laga dhaqay oo argagixiso iyo lagu shubay waxyaabaha saxda baa mataqaanaa iyagoon ka shaqeynaa si mataqaanaa dib loogu soo celin lahaa wadada toosneed maxaa mustaqbalka aad ka rajaynaysaan inay hawshiina ku gowgowdo iyo su-aasha kaloo ah in Sweden uu ururkiina ka wada shaqeeyo dhammaan wadankoo dhan ha dalka anagu horta jaaliyada Soomaalida ka yiraahdo waa jaaliyad ballaaran waa aad bay u weyn tahay wadankaa Sweden afarta koon ay kala degan yihiin anagu gaar ahaan ka urur ahaan wadanka waxaan la shaqeynaa wasaaradda iskala duwan wasaaradda amniga wasaaradda waxbarashada inta soo wasaaradana waxaa ula shaqeynaa si mataqaanaa aan u sahalno hawsha aan u helno ummadda Soomaaliyeed sida ugu fudud aan u gaarsiin lahayn heer sare tan kale waxaa weeye mataqaanaa in Soomaalida iyagana meesha wadanka aan degan waxaa iyagana lagu doonaa in iyagana mataqaanaa effort ama mataqaanaa xil weyn iska saaraan horumarka ee ummadda ay gaarsiinayaan wadanka ku nool marka ugu horreeya inta ku fikiraan way ummadda Soomaaliyeed ee wadanka ku nool intaasan ku fikirin dadka Soomaaliyeed ee meelaha kale degan weyn oo wadankan ee meel sare ka gaaraan taas baa ugu muhiimsan tan kale anagu hawsha ahayno waa hawl mataqaanaa dowli ah dowladda dalka Sweden baa la shaqeynaa waxyaabaha shaqooyinka qabanna waa shaqooyin anaga ee dowladda aanu soo shaqeyno idinku ogtahay idin xisaabtay kula xisaabtanto si fiican waa hawl weyn waaye jaaliyada ururada kale wadanka jira oo noo sii maada kuwaas baa aniguna mataqaanaa aanu madax unahay oo aanu hogaaminaa inna barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo Soomaalida talada aasaasi barnaamijka aan la daawanayseen oo ku saabsanaa ilmaha dhaqan celinta loo sameynayo ilmaha maskaxda laga dhaqay qaabkii ay ku soo noqon lahaayeen waxaan ka wareysanay dadweynaha degan wadankan iyo odayaasha magaalada sidee u aragtaan marka hore dadweynaha isbar waa si fiican baan aragnaa barnaamijkaas uu wado Maxamed Cumar Artan aad baan ugu soo dhoweynaynaa waana ku taageersanahay waa Cabdul Qadir Solo wadankii Sweden gaar ahaan magaalada